maalintii shalay ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu golaha wakiilada ee Soomaaliland uu gudbiyay toddobada xubnood ee ka koobnaan doonaan guddiga cusub ee doorashooyinku. Haddaba guddigaasi ayaa goluhuna maanta waxa uu gudbiyay guddi hoosaadka arrimaha gudaha si ay naaqishaad ugu sameeyaan xubnahani. Axsaabta mucaaradka ayaa xubnaha qaarkood waxay ku tilmaameen inay ka mid yihiin dowladda. Cabdirasaaq Diinaari oo ah wakiilka xisbiga mucaaradka ee waddani u qaabilsan midowga Yurub iyo hay'adaha caalamiga ah ayaan kula xidhiidhay khadka Skype-ka isagoo ku sugan magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark. Cabdirasaaqow, mucaarad ahaan idinku xubnahani maxaad ku diidan tihiin caddayn aad u haysaan inay yihiin shaqaale dowladeed? Bismillah raxmaan raxiim oo salaamayaa boos ku baasantahay inaad la soo xidhiidhay. Runtii horta dadka madaxweynuhu magacaabay waa dad muwaadinoo reer Soomaalilanda shaqsiyan looma diidana, laakiin waxaa caddaana oo aan Soomaaliland masiirkeeda mustaqbalka ka turjumayn oo baalbarsan xeeradkeenii dalka ee xeerka loogu talagalay doorashooyinka iyo sida qaabka dhismeedka komishanka loo soo xulo inaan qofkaasi ku sifoobin inuu ka mid yahay urur iyo xisbi. Waxaa cad afar xubno badan oo kamid ihi inay ka mid ahaayeen xisbigii kulmiye oo ay xukuumadda digniintooyin madaxweynuhu ku magacaabay qaar ka mid a oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii gobolka Sanaan iyo gobolka Saaxil, maareeyihii hore wadooyinka, maareeyihii quality controlka, iyo xubin ka mid ah wasaaradda waxbarashada. Intoodaba waa inaan iskala nasaxadnahay, shaksiyan dadku uma diidana, dadku waa shaqadoon, waddanku waa ogtahay, laakiin waxay wiiqaysaa hannaankeenii dimuqraadiyadeed iyo kalsoonidii lagu qabi lahaa in xubno ka tirsani xisbiga ay maanta madaxweynuhu soo magacaabo isagoo markii horena sameeyey taadin la mid a oo aynu ogeyn. Ora waxaad moodaa madaxweynuhu inuu sharciyadii dalka dhinac maray oo ku tuntay oo Soomaaliland uu ku tagiyo saxal xun oo ah inaan sharciga la qiimaynin, waa la ysku ixtiraami jiray. Waxaan xasuustaa waagii ugu horreysay Dakhtar Fadal waxaa soo magacaabay waddani xukuumaddiisiina ay weydii. Waxaad kaloo xasuusataa 2009kii markii la magacaabay Ilhaan ee xisbigii wadu baa ka tirsanaayo xukuumaddii waa la diiday because waxaa lahaa qofkaasi xisbigu ku sifoobay. Sidaasaa macalin iska daa wax kale qofka markuu sharaxayo ee baarlamaan ama gola dagaal ku sharaxayo hadduu doono inuu sharxo lixdoo koob inuu ka tago shaqada. Marka waxaad moodaa inuu madaxweynuhu abuurayo cunfi iyo isqabsi iyuuna uga jeedo in muran dambe dhasho oo halkaana muddo korobsi uu ka helo. Runtii markaa dadku aad bay uga niyadjabeen. Adduunka caalamkan aynu la noolahay iyo hay-adaha lanaga shaqaynayo iyo dowladaha Soomaaliland dimuqraadiyadeed caawiyaana xeerarkeenna dalka way akhriyaan, iyagoo af Soomaaliya way turjumaan oo luuqadahooda ku turjumaan, way ka warhayaan. Marka waxaad moodaa inuu madaxweynuhu ilaa maanta ilaa maalintuu xafiiska yidhi Cabdirasaaqow, laakiin xubnahani golaha wakiilada ayaa la horgeeyey guddi hoosaadka arrimaha gudaha ayaa eegaysa, idinku miyaydaan ku kalsoonayn golaha oo haddii ay noqdaan dad dowladda ka shaqaynayay golaha ayaa horjoogsan doona? Haddii aanay dee ahaynna oo yihiin dad madax bannaan laakiin mar dowladdana ka tirsanaa xisbigana ka tirsanaa oo sidaasi lagu ansixiyo? waxaa weeye golaha baarlamaanka waa golo cusub. Waxaadna moodaa waagii anigu la dooranaya waa sheegay, waxaan ku wuli dadkan sharaxani maaha xisbiyaxna waa xildhibaano. Dhibaanadii haddana xasuustaa ururadii guddidii la magacaabay diwaangelinta labataba sifood baa lagu ansixiyey. Mar waxaa lagu ansixiyey sifa degaamaysiya oo nin walba leeyahy waa reer hebele kamna isigaaya. Sifada kalena waxay ahayd gruub ka mid a xildhibaanadaba waxay u ololeynayeen oo isleeyihiin oo rag siyaasiyiin oo banaanka jooga dabada ka riixayaan ururadii waa la furayaa markaa si ay hawshaa uga qayb qaataan. Haddeer tan markaa laba mid bay noqonaysaa inay xildhibaanadu qaataan sifaha sharciga ah ee dastuurka iyo xeerarka dalka ku qoran ee qofkii ku sifoobay inuu xisbi ka mid ahaa aanay ansixin, iyo inay sidii kuwan oo kale haddeertoona ama degaamaysi ku ansixiyaan oo ay sidaadaan raadreer hebel iyo nin kale reer hebel. Marka waxaad moodaa sharciyadii dalka in shaqsi jacaylku ka horreeyo. Xubnahaasi haddiiba la meel mariyo oo baarlamaanku uu ansixiyo waa golaha wakiilada ee
kadibna la dhaariyo idinku kalsooni ma ku qabaysaan? Run ahaantii de horta haddii golaha la ansixiyo oo la dhaariyo, waxaan qabaa dee in looga gudbayo urinay iyagu dee ay muujiyaan xasdaan oo ay deedna jadwalkii doorashada soo bandhigaanay 13 November. Marka waxaan filayaa haddii ay qahyanaankaa qaataan aqlabiyadda golahana helaan oo timelinekii doorashada ay dedejiyaan, inaan loogu waqti lagu lumin dariiqa muusa rabo ee ah in muran uu bilaabmo murankaasoo uu doonayo cidijiido waqtiga uu ku dilayo taasuu doonayo inuu la yidhaahdo doorasho ma dhici karto oo mudukadhin ku helo ujeedadiisa nafkeeda madaxweyne waxaa dalka ka dhacaya wax kaloo looga dan lahaa waa mudukadhin. Haddii madaxweynaha muddada loo kordhiyo oo doorashooyinku waqtigooda ay ku dhici waayaan, sow taasi looma arkayo xal? Somaliland xalal badan baa soo maray, laakiin duruufaha ka duwanaa duruufihii hore. Duruufaha madaxweyneyaashii hore soo maray waxay ahaayeen duruufo xeerkan Article 83 saameyn oo loo eegayo maanta. Laakiin madaxweynuhu tariikh cad oo doorasho ku dhici lahayd buu soo taagay. Marka waxaa laga yaabaa inaan garowsiyaheedii marka daada asxaabta qaranku aanay u muuqanin inaan lagu qanci karin mudukadhinaan lahay sumad iyo sawra loogu kordhiyo. Marka taa waxaan u daynaynaa waqtigeeda habaxun dhacayo. Haddeena xisbiyada mucaaradku wada hadalba ay ku maqan yihiin oo waxay sugayaan muddadii loo qalamay iyo ergadii go'aamadoodii wasiiriga ahaa qabay noqonee mudaharaadyadii maanta. Labada nin ee gudoomiyeyaasha ka iyada sharax cifo waa niman siyaasadda Soomaalina waqti badan kusoo jiray. Madaxweynahana shaqsiyadna uma nabca degaan ahaanna looma nabca, laakiin madaxweynuhu duruufta uu doonayo inuu kursiga kusii joogaa waa mid foolxumo weyn ka muuqato oo qaawan. Tibdarada sitaa waxa weeye doorashadii madaxtooyadu waa dastuuri, miisaaniyadeedii baa la hayaa, hawsheedii oo dhan baa dhammaystirtay diwaangelintii la bilaabay. Tibdarada jirta ee madaxweynuhu doonayo inuu shacabka u sheego waxa weeye doorashada ururada xeebteedii wuxuu ku laalayay golaha baarlamaanku inay weeye ay ku sameeyaan amendment, miisaaniyadeedii lama hayo, duruuf lagu soo qabto tiika dambaysay lagu soo qadimo oo aan miisaaniyadda ku jirin oon xeerkeedii dhammaystirnayn oo madaxweynuhuta miisaaniyadda ku jirtay iyo xeerarkeedii dhammaystiran yihiin uu komishankii farageliyey, taasaa dib ka jirtaa. Waana ta ay xisbiyada qaranku diidan yihiin. Xisbiyada qaranku ma diidan inuu rada labsado, laakiin November iyo December teebaa horeysa, Jimcihii iyo Khamiis teebaa horeysa, caqliga dadka caybay ku tahay dowladnimadeena wax ku tahay muddaro. Waxa weeye xukuumadda iyo hoggaankeeda waxay qaateen dariiq ay doonayaan inay ku helaan mudukadhin si kastaba ha ku dhacday. Taasi markaa waxay noqonaysaa inaanay suurtagelin in iyadoo madaxweynaha doorashadiisii miisaaniyadeedii diyaar tahay oo commissionkani haddeer timeline ka samayn karaan inuu yidhaahdo doorashadu ururadan qabanaya oo kasoo horeysiinaya 16 December bay xisbiyada bandhigooda. Marka haddii laga jariyo muddo xisbiyada madaxweynahana waxay ahaan lahayd inaynu sanad ka hor dhigaano, sanad baa kaaga haday doorashadii iyo iskaga taxdiis. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdirasaaq Diinaari, ergeyga xisbiga ah mucaaradka ee wadani u qaabilsan midowga Yurub iyo hay-adaha caalamiga. Waxaana wii warramayay isagoo ku sugan magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.